ma jirta labo soomaaliya oo isu timi wax isku darsatay oo soomaali weyn wax la yiraahda dhisatay qaabaa la wada yiri conditions miyaa jiray oo dabraya midnimadaas hadday jirto conditionka qofka haya ha keeno haddii aysan jirin maxaa diidaya in dadku isu tegay inay midkood dhihi karo waa baxayaa bannaanka aadaya maadaama aysan jirin dabar marka saas ma aaminsan tahay in ay dad isu yimaaday ay jiraan haddii aa aaminsan tahay heshiis miyaa jiray ma jirin miyaa waa meel duun marka taas weyaan dad baa aaminsan fikradda ah dad isu yimi ma jirin miyaadaysan jirin meesha qodobka waa ka baxaysaa dooda kuma dhex jirto bannaanka dooda kaikri waa faanta malinaya bayro kuso mufasir horta waa fahmay horta wax condition ma jiraan oo la kar qortay ma jiraan wax qoraal ah oo caddeyn ah oo conditions horta ma jiraan midda koowaad ani midaasa aaminsanahay waxaa kaloo aaminsanahay dadka hadday isfahmi waayaanna inay kala tegi karaan oo qof walba oo xor u yahay oo hadoo dhaho aniga meeshaan kuma qanacsani inuu iskaga tegi karo ani labadaasa aaminsanahay anoo soo gaabinaya soomaalilandna kuma xirno inay dhahdo dowladda centralka hana fasaxdana kuma xirno dadka qaatumana kuma xirno inay dhahaan dadka somalilandmaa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 
المسلمون على شروطهم سورة البقرة وحكو قرن تدكينا وحكا لقرن مرقاتيالنا اسم سوماليو وحا إلا يهد دبك كينا وحوية وحلك لقرن مرقاتيال ما بجرامبو مركو حيكا ديغانتاي إن قفوا سومالا ويبيحي كران قاتمان ويبيحي كرتا كلان ويبيحي كرتا ويحينكو جوي كران ايضو وذر اقل لبدي هين ودلكو الوود جوي كران حدي او وذر اقل آن لأهين دادكو يكال لغاق كران إلان سومالي إلا هادا لبك الجرا وحوية أرجع سرنت على ما أبار مفسر مول لما أبار أو بين الوقرية أو حلا ذلك الكلجون كن يالكلجون بين سكريو سكريو محاسس ما بنت أسرت أنت كأنه ما سارني أنت كأنه ناس كويس سارت رازن الأسرة سكريو فشاعي سنترال تحت فيري سنترال تحت هدنا وسيك الكلجون هدنا وحكم فرت وذكنا هدنا وكلجون هني قلب بالب حق ولي صوبت ما بجيران بكونديشنز ما جيران امرقاتيال ما جيران لكن كونديشنز امرقاتيال markii waxa lagu dhiso waxa iimaaneeso warneyo shal waashin waxa ku heshiinay markaa rabti ina adiga goodid in qodobada ina soo dhameystirto oo qofka waxa qabanaya moogtay in xeer qabanaya ama waxa qabanaya like hada qofki qof oo xeer qabanaya ma jiro Soomaaliya qaato ma hada ma dhigi karto waxaana ku qabanaya qaatumana ma dhigirt Soomaaliya waxaan ku qabanay dowladda dhexna ma dhigirt budlaana ma dhigirt ilaan wax noo qoran ma jiro wiligeen waxa ay dad xarraay oo iska imaanay emotional aan wiligeen oo Saudi gisid ma waxa uu maana puntaan ba ka shaacad ad kamiya Soomaaliya federaal ma ajeeb oo adoo su'aal aanu mid kale ma ka lahayn qabay ma isna ka weydiiyo ma isna ka weydiiyo ajeeb ma aan aad mufassir weey faamad waxa aad puntaan state puntaan constitution kisa waxa ku qoran cidii ka baxaysa inay 1 2 3 marto marka waxa weeyahay Soomaaliya waagay dhisay dadka Soomaaliya dhisay mowduuca saa inay u dhisan way ilaaween oo wax qafiif ay dhisan miya emotional vibe Soomaali wax qoran ma aha dunka fiiri ama كريم باهد أدي أدوار السلام يا مفسري يا دمعنا خير تمشي كتشتا أنا وحنا عامل سنة هي أرنتان طبيقات كهال لسان أرتا وقوي يكونفر وحلي رادو مجران وحا تشرتي لابا كولوني ولي هذا بريتش سومالي لان يتاليان سومالي لان أوسكو بيري كودي جولاينا قاطي يونيان شروط لانا مركا الله يا هاتوا استناح عداد وتوريجي كريم عدلان من مخشا ها مفسر ها ملي مقلي يرى ها او مقلي ها ان اني وود استعمالشي دو عادي اما تكنولوجي اما بريتش دي كولوني وهي ستان مرين ستان سلوغن لا بس سوماليو سوتي مي باتش سوما ساقريس ادي لا كولوني
oo isku yimaaday oo midnimada taba waxaan ku jiraa laba Soomaaliyeed oo midowdiisa ma jirto aad iyo midnimada aqirtay okay without the condition baa raadaha sama ha without conditions bila shuruud baa okay good dadkaas bila shuruud uu ku kala tagi karaan sama qofka la ugu jira may sama mufasir aan ku sheego wax yar ka fiiri midnimadu waxay bila shuruud marka lagu ma kala tagi karo fiiri markii la isku yimaanayay hadii shuruud la kar qoran lahaa shardigaas ba waa inaa waxaas aan qaato hadii waxaas laga soo bixiyo waa sharci mar waxaan ku yiri laga soo bixiyo iyo ku qodobeynaysa ama ku qodobeynaysa dhaysa ku qodobeysada uma bixi karaan ila condition baad u soo jeedinaysa ama noo khadka ka gooyaa ma in fasiro mise waxa dhankayga codka ka gooyaa ma leeyahay ma leeyahay maqlaa waa ku maqraa waani oo ma leeyahay ha waxaan ku yiri waxaan rabaa inaad hadalkaaga meel saartid munaasabad waxaad tiraahday condition la'aan bay dadkan isku yimaadeen weynahay waxaa ku yiri dadkaas without conditions uma bixi karaan saateen may hadana waxaan rabaa inaad isqaratsiisid waxa ugu diidanta inay baxaan ayagoo markii hore u wada yimi wax ay condition la'aan waxaa xujiyada qolkaaga maxaa ka dhigan saadeysa daliilkayga waa kan kow dastuurkuna waa markii ay dawladdii la rabeen la bisal dhisay sama tan waa midowgii dawladnimada lagu keenay la sama yaa labada horeeya soo aan waxaan rabaa asalka shay inaan soo dhisno kadib hoos imo dastuurku xujiyo kuma noqon karayo ama in aad ku xoojisid hadalkaaga ma noqon karayo ilaa aad cadeysid dadkan waxa aad ku dabraysid oo aad leedahay waxa ku dabraya conditionkan maadaama shalay condition ay ku imaadeen oo noocan ama way fasaxayeen maadaama ay condition ku imaadeen demay mufasir waa demay adigii baa hadlaya moogtaan uma baa hadlaya Soomaa ii kaadi bal aan hadlo aan biya dhaco marka hore pointigii fahan kadib wixii su'aal aad i weydiinaysay weydii adoo mahadsan fiiri pointiga waa fahmay waxaan ku fahmay waxa taasinkii waa ku aaminaya oo dadkan xanibaya Soomaa may khadkuru waa kaa go'a ayaa mufasirow bal ii kaadi horta aan kalmad waxay riixaadi ma khadku u hagaaga laakin daahdo meesha toos u taala waxay tahay marka hore in si fahan waxa laga hadlayo haddii aad union ma jiro waxa weey toos halkaas ku istaagta haddii aad ugu jiro waxa aadada ugu jiraana cadeynta laga raba qodobada ugu jeeday ha abdullahi hadda aad ku jiraado momentum qaaciyada momentum ka formulada waxay tahay m log sidaas ama aan ku raatiray angle ka sida iyo i project intaabti natiijada soo baxday waa kala laba Soomaa midnimadiiba waxay ka dhalatay dawladnimadii Soomaa Abdullaayo taas la qirsana Abdullaayo maqlay Abdullaayo maqsa haye waa ku maqlay haye dastuurku wuxuu ku yimaadaa dawladnimo Soomaa haye meesha taagan ayaa ila fantaraba marka dastuurku uu jikuu ma noqon karayo aad ku dabartid Soomaaliland ilaa akeentid qodobka ah wixii aad ku heshiiseen ahaa ee dabraya adiga before condition key midnimada ar waxa taagan midnimo adna waxa taagan tahay dawladdi moqta ani dawladda ma ilmi imaanin waxa raba midnimadii koow inaa imaado labo dawladnimadii hanaankii hanaanka dawladnimada saasiga yes dastuurka la wada dhigtay ba aqidaya xirayaan dabarka laakiin hadda kuma shaqeynayo midnimadii ba marayna asaaskii ba marayna oo asalkii ah horta mufasir oo may gawa isisay laakiin up until now ma baa hadlinba ee hadii meesha la wada hadlo aad tahay gani su'aalaha saarayna ka jawaabo may mufasiro ma ifi su'aal baa meesha taala su'aasha aan ka jawaabo kadib waxa i weydiinaysa weydiin adigii baa hadlaya oo su'aasha laba kun oo jir hadba angalka looga imaanayo moogtahay su'aasha waa ka jawaabto waxa aad siinaday midnimadana waa no fiiri su'aashida aan ka jawaabo aan digo aan qodobeyo kadib wixii ay su'aal i weydiin ma qodobeyn adigii baa hadlaya waxaan diidanayaa mushkiladu waa taas Abdullah horta waxa qaylin uu gaadinayo sidee adiga qayl ama laba dad aad qaylin adiga baa aamus ilaawada walaal Soomaa adiga baa aamus inaan aamus aanan barreemin waxaan ku iri adiga su'aasha marka ka jawaabto qodobeynta ana ku siinayaa dhawdi waa dabta tuu
قضب كهيلة سؤاش لفتي جيدي بعني كتشواب اللي أهيبا يا خالي أوكي وحيدي سؤاش كتشواب وفضل أضو ما صار وحيدي كاذب سؤاش ما فانت الله أكبر إنا هذا المفسر وسؤاش اللي بتشار يستحشار يأفر شار بأيوديسي سؤاش عن كتشوابه كد أنا واحد السنة هنا نيجي جوابك سؤالي كومنتر تاني الراعي كومنتر بعد سؤال إيجور كينيسة تصوره ماذا حاجة كوميدي عبد الكريم أو عبد الله مين يا أنا يبغى ماذا حاجة ما تجيلين ماذا حاجة نحكيش تبرين هذا ما ما conditions badii sidii maxay u bixi kari waayeen saatan dastuurkii lixdankii dastuurka dawladnimada yahay aananka bishaa xadba ma sharaxdo min nimada iyo midowga anaga ku haysta halkaas adigana wax hartayna hoos ila aad ina sababta aan nimada isku dayo ku soo coo hadda commentiga aad iyo aad waa maasan tahay horta dadku markay isku imaanayeen July 1st union kaas meeshaas ka dhacay ma ahayn haddu ahaan la wax shuruud la socoto shuruudaas la kala qortay baa lagu dari lahaa dastuurkii markaas la sameeyay baa lagu dari lahaa laakiin wax shardi ah oo ku xirnaa midnimadaas oo gaar ah ma jirin markuu maadaama dadkii without condition ay ku midoobeen halkaasna ay joogaan dowladnimo ay sameysteen markaas lagama bixi karo dastuurkiina waa la dhexe waxaan ka hadlay waxaan min nimadii baan taaganahay adiga waxa markii min nimada lagu soo guuleystay afta dawladdi ka dhalatay arta mugt ana waxa raayna ablaableeyo min nimada markii ugu horeysay sheekada Soomaaliana waa too kale weeyaan taado dastuur baan ku heshiin ku leeyahay war dastuurka ka hor soo dadkan ma midoobin ba taagan reeraha ahaa waxa ku midoobay waxba oo maxaa dastuurka kala soo doonaysaa asanka oo gelinaysaa Soomaaliland nimada markii soo ana waxa u socdo marka ma aqaan hanaanka dawladnimada maya mufassir oo fiiri waxa meesha isugu yimid dadku isku yimaadeen Soomaa waxa isugu yimaadeen waa midnimo in la midoobo hal dalan noqdo the only reason oo meesha isugu yimaade waa inta in dalan qor hadalka isku celiye migrant muhiimadda meesha isugu yimaade waxa ay in dalan noqdo hal dowlad la noqdo taasid shardig wax kale oo meesha yaalay ma jirin dowladdiina markii la noqdeena dastuurkeedii baa ku haynaya oo ah kriim ay bobsin ina la kala bixin may ma fasir waxa santa kriim wala hawshaada waa santa waa leeyaa concept ila waa ila aad ku xigay zakriim ku soo aad mufassir yaajib ko hostiga waa salaamiya dhamaan madasho waa salaamiya mowduuca ma hadaan san u fahmay Soomaaliya iyo Somaliland horta Somaliland waxa Somaliland oo ma jirto waa Soomaalida qoygu ku dimeeyay oo gumaysanayay Somaliland ma ka hadlin mowduuca hadii aad la qabsanina xadraaga la qabsiiyo wax midow la dhaho oo midow ma jiraan midow wax dhaho ma jiraan Soomaali hal Soomaaliya jirin marka midow aduun san jirin toobiga waa ka dhaxbaxsan tahay marka hadii ay jirto qodobka ah waa la midoobay waxa lagu midoobay waa in raacin hadda midoobay jirinna
دي توبك ماشي يعني وابك بحسن طبعا هدو سين ميدو وحلا بلو جرين داد باو حيكو دوديان عرقتدا اينو ميدو جرين داد كاسا عرو لها اللي داد كامي سنين سين ميدو جرين مابا لها اللي دودنو كمو جرين دودنو ماما بدا حيث وفاس الكا كتا عبو لها قرطة كوكو مرحبا aswa iga waxa weeye iga haway urbixin weeyaan weerar miyaan cid weerar ciib ma soo daadaw saar maay dadka nimba ka badanine laba eray ba dictionary lagaaga dhigay kubad nac laga istaagaya moogtay maanta ka dhamaan maaya anuu waxaan leeyahay Soomaaliya en maanta jirta waxay ku dhalatay en midowgii uquuyiga iyo comforta Soomaaliya ku dhalatay waxa haatee en ugooyga Soomaaliya waxa madaxweyne ka ahaa markii dhalinaysay kontumeeyadii ilaa xidmeeyadii sanadkii 60-kii ilaa kontumeeyadii waxa madaxweyne ka ahaa taga jinnabiya Soomaali madax kama ahayn parliamentary way sameysteen laakiin madaxweynuhu koko midowga bisha ka leeniga ka ahaa masuuliyadii ay haystay okay midowga Soomaaliya uu dhacay sida hore loo sheegayna unconditional buu ahaa and maanta wala kale sheegay waxa kale markaa wala kale tii daasoorni oo intaas aqoon aan unconditional wala kale tii yes dad Soomaaliland sida Soomaali dadayguna way kale tii karaan dad Soomaali ah oo gumeysi ar karta baray ah ore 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 maya Soomaaliland wax la yiraahdo oo dad Soomaaliyeed ay ku midoobeen ma jirto ninka sabab ingiriis uu gaaray waxa galay ma jirta iyo ma jirta ayay noo sharixi doona gar loo haysto weer ayaga moobto wax Soomaaliland yiraahdo meeska keenan balsar roo Soomaaliland ka tii karaan ha waayo waraaqo qoran oo official ma jirto waxay qorteen ma lahan Soomaa waa maasan tahay I'm not sure. taan midoobin tabuut dowladba noqoteen baa dheer macna dad Soomaaliyeed oo suuqsan hadii jireen oo aan waxba ka dhaxayno aan midoobin hadii jireen NFP nama maqnaacsan keenay ma maqan midowgu jiray ha bila shuruud been ku yimaadeen nimankaas bila shuruud baad wax ku bixi kara wax khasbaya ma jiraan mufasiro laakiin halkaas waxa ka taagan midowga iyaga laftigoodu ku mideysan yihiin inay go'aan weeyo qoyiga Soomaaliya wixii iskoore Soomaaliya la dhigay waadeena iyaga weydiinina tan konfur baa qosay saadiga Soomaaliya leeyahay maya wasax weeyo midowga jiray wasax musafiru aniga dadka qabaan aha inaan midreen reer qoyin oo ahay marka waxa tiri deedimo qosayso marka tanki doodu waxay noo dhaxaysaa ragga aaminsan dadka bina aaminsan ee oranaya waxa jirtay laba Soomaaliyeed oo soo timi dhinac il doona ha loo dhigo oo suuginaaday oo ku heshiyay minimo wax la dhaho soo waxaan raana hadii minimadaas jirtay ma wax condition oo ku xirin bay ahay may dhayn soo dadka marka waxa ka dhaxay maanisa dadkaani maadaama condition la aanay ahaayeen inay maanta noo condition dhici karaan oo wax dabraya isan jirin وقف وصلك لفريني وكله هذا ما هو ما بيع كرال وما هي كبيع كرال الضبر كأكو احتوام حي ما دام راح استبر ستين بقى شيء الآن لكن ما دام أسو وامسين هاي اسكب بيع كرال إن ذك ذد جنة إن سحقة سحنا إن اسكب بيع كرال وبس أش تام ويديب I don't know what I'm saying. نيكا لك اللي راه بالكيو نوراتنا لوسكي قف قادنا يا عندنا كومنت فران وين كريم بقو سو خليه انه يقاضو هذا ما شرحنا شرحنا وركادني ماركه او ما نسوي بس قالو
أمي وما صنتها قبل وقاس وما صنتها بغر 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 سؤالشن سؤالشن كجوابت بما لابدت مارك ها نين مارك تم حايا هيدي قوني قوصد أكو استدك ويديني يما قوني قوصد بمارك عانو سؤال قوش وما حايا يوشي قوذو قفانا وما يشي هاي ما حايا يودي قوذ عريقا ولا أبدك أقوز أنا قوصد ماهي أنا قوني قوصد ماهي ولا عالو عاي قصد عاي قدر فري طيب كمان هذا عجيبه وهدي عبدي عبد مهارك النكري محمد الضوء مصا وحبات يرب مو أنا أسمع ده وأنا واحد زي عبد كذا شو قاعد شو في عن ترى غبا كركم ما يعني هو واحد عاد كمان تيجي جودة أكو صو عن غفنا ما نسيت أدار عليه عبدي مره هدي عبدي مصا وحبات يرب صاحب كي الضوء مصا وين أشك كذا مركام كريم ديار متى نشر غفنا أكو صو مركان نين قون قوس ده سؤالهم وذا قون قوس تكي كان أنا ما هركت وياك يا عين مركا أدو بلا أنا ركبت عجيب أدي ما كلا شهات الله ده يا نارتي يا نارتي كذا لبلا دعوة عبد كان وحوي ومن حي عدنا ما يقون قوس تكي ما تقعنا قون قوس تكي وياك يا عين مثل بعد لبس سؤاله ده قري إسكو كين كريلاين وقتها وحب الله إسكو ما درسنا أنا قون ما هركت بس حوالنا هاي عند أكو كلام لو فصح موقته تام كر كلام موقته حنوم بكتاي والنبر حن موقته وحبا الله يسكت درس أنا غير إيريا يوحي لأمر ولا إيريا معدر وحبا يسكت درس النية هاي وأنا خلاص حاكي وحبا يسكت مان درس إنه ما ركض أكو كلام كل ما يدرس موقته تام أنا كلام حنوم بكتاي موقته قرب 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 كفن وارا سومالان باكا جوابي سواتا بل كتشوابي سواتا عليك قولي اي قولي قوصتكو كمي تشوابي كرا لبدا سؤالو دموكتا اي وحبا الله يسكو ماري كرتاي مرايسا مركا عناق انا كوان نالجوغا وي نغتيكي كران مارك ما اورا كران سابتا حانون بايكوطاي نبر بايكوطاي موكتا وحبا الله يسكو درسا دوا لو دجوغي كرا الا مكلتيكي كران ما اورا كران موكتا تنو نبر كلو حانون رايسنا موكتا marka labadaba ha kasoo wixii cadeyn bay u baahan yihiin waa runtaan ma wax sidaa suuqa hadii wax la wadaa ka baahay oo ninkaan aad ma ahan bay ninkaan waan cid ka soo raacay waay waay goon goos buu erri aniga ma ima saad ma halka soo saaray aniga ninkaan bay goon goos soo dhayr wiis oo geeyay buu erri aad u xiyaa xub cir ba kaantay ma ina goon goos soo dhayr wiis oo geeyay xaalad ma weydi ilaan hadii su'aashan loo sii dhaadhaca moogtahay siyaashan su'aal kale idaala samayn day koob badan bay dhalay islaamarkti meel walba raad kale galeysa marka baaci ninkii dilay baad la yidhi su'aal aan leeyahay waaye wariyaha anaga oo iska ogartay aad ii guuray saaxiibkay ma goon goos tii isna maaragta ma umi ka soo baxay maray saaka sidoo ah musaarka way tii guuray waa aqal badan oo ka booday wuxuu yiraahay aaway tii dhuxur dhuxur yaa saaka sidoo wuxuu ma jirinba sayso u soo qallaa amday rabaa doogta ma jirin waa aqal maya mustashar ma yaaadi guuray laakiin su'aalo badan baa u hayaayo ayagana waxa laga rabaa inay cadeeyaan dadkan kala isku daray sofro aan iyo qiyaasan ku darsan qoladeeda aaminsan de inaan mid waa idin soo wada waxa rabaa inaan ka soo dhamaado kariim iyo aaminsan iyo comment iyo dadkay moqtay su'aalo oo waa soo marka aan waxa ku soo koobay waa aragtay ilmaada real ee kiriya hadda su'aashan gooni goosadkii ma aragtay oo keento oo qofku ugu horeeyay ku nacayaan ba taay mo adiguna tabiib baad raadinaysaa iyo ugu tawan ma rabaan nin tabiib raadinayay nin tawa rabin ma aragtay isku keen kirtay marka maxaba maxay hayday nimankan waad ka hadlin kartaa laakiin meel bay ku dhagtay meel bay kaga go'day saacadu halkaas ay joogayaan halka maalintii ka soo wacay kartaa ma aragtay maalintaas shan lakh shilin ma aragtay su'aalo badan oo dalarka dadii guulada uma aragtay waa intaadii baa dhiman ma aragtay dadii guulada aniga waa ay iga dhamaatay waa maasanta gafana waxaan siinayaa Khalid oo jawaab celinaya Khalid oo gafana su'aalaha ka keenay labada dhinac aad ama waxba isugu ka yeeshiro condition la'aana oo aad ana tayna waa bixi kartaa inta oo joogi kartaa ama waxa jira condition baa jira cadeynkee walaalow ku soo walaalow ma bixi karaan jawaabtu waa ku keenaya cadeynta waa ku keenaya horta waxa isku waafaqsanahay in laba gobol midoobeen shuruulaan ku midoobeen shuruulaan kala bixi kara marka cid kale baxay sarta waa laba gobol weeyaan adu waxa ay sheegtaan khaatumo mo gobol gooniya awdal mo gobol gooniya mise gobol ka qoyi ku jirtaa Khalid wiil meeshan joogna ma la fahmin xaafada reer oo dadka garaacaysa aan ugu furin daaqadaha waa nagu badanayaan waa walaal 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 wala
أنا كنت عن سينيور دي واحد يكاي واحد صغيري أدون بعد ما كونفور با وهو يبغى واحد لسه سمع kuwan midowga la midowday condition ba ku midowdeen mise without condition walaalo kuwan la midowday suu kuwan la midowday walaal ku way dadka deegaanka ee kula leh maamulka hadda aan leedahay ama dawladda aan leedahay sharfan gobolka oo qoyi gudiisa minna kamay dhixdhiin isku hal intensive hayeen isku hal ka intensive dadba qabsan ma qabsan maya ma qabsan maya hal intensive wana wada qabsan ba isku hal intensive oo mesna ku jira ma walaalo fiiri isku hal gobol baan ahayn walaalo dadkan adama faantay laba gobol way kala goyi karaan qoyi koofru way kala goyi karaan because of minimalambi ku dadkaasi macdan isku keen qasbaysay sawa danta isku keen qasbaysay isla joogteen waa soo galayeen sabax waa soo galay isku hal boor baan badan ku leeyahay mid isku hal wax ma raay ana waxba tiin meesha aan ka hadlay ka hadalmiyo ba hadaan oo jiimaha ila aadin baad isku toogno angaliskeeda baad waa foorada waa qol halka ka wada hadli kadamo laakiin jiim hadda ir waxaan ku yiri maadaama hadda aqirtay dadkaasi in ay kula joogeen wan hal meel ay ku wada jirteen aqirsan tahay dadkaasi ma ka bixi karaan oo ma bixi karaan oo ma dhigi kartaa ma bixi kartaan mise waxa dhigi kartaa waa bixi kartaan ma bixi karaan oo waxaan ku bixi karaan isku hal wuxuu baan ku leeyahay badee inaa tii waa ku qiray waxaan ku yiri British Protectorate baa tii baan ku yiri what the hell maxaa noo kala saarsa marka adigu adiga waxaan ku leeyahay xurmo u ahay dadka reading kula degan xurmo u yihiin inay baxaan may dabarka noo sheeg marka aan ku xirtay dadkaas because of waxaan ku kala bixi karaynin tusaale ku soo qaadanaya dadkaasi condition ayaa British Somaliland barahay oo dadkaasi Somaliland barahay okay koonfur waxa ku andacoonaysa in Soomaali isla tihiin gumeystayaal in kala haysteen hal ay isla tihiin suudiin isku dhaqan tihiin wixii aad ka boodaysa dad saa lagu dhawaa moqtiyo iyo ka boodi maayo walaal ma ka boodi maayo condition koonfur ta condition wixii aad condition sheeg waa idiga soo walaal bilaalay waa isoo egnahay gaar ahaan isku ka haysto war ma aha moqtiyo ka ee jabuuti waan isku egnahay boos kaafi isku dhaqan baanahay laakiin kuwa condition isku kaa xidhay waxa weeyaan isku British Somaliland baanahay kuwana condition walaal se waa hayn walaal wadamada ku dhisanaya kenya ku dhisan
دوامرك ليدي واحد كبيري وضن كبير هذا وجد تبغى واحد استديدي إن كريمي ولا عليه كله أو دستور كي نحن كي موت أنا وضن نظا كسر بعض كبير بمنستي مرك عينين هل من البكول تجبن صباح ها وضن بيضة نقوم بع وضن بيضة الحين صباح واحد وضن ولا متشلو لكن ما يحصل ضغط عليه أنا واحد في ما أنا واحد كرسنا هاي إني وضن ها ما هو كرسنا هاي هو كويس سوون وضن ها وأنا كواحد كنا وضن كوا إيمان دوناية نوريرينني dad ku dhulkan ku la deganaa socolada ay lahayn dhulka saas aan misan tusnaa walaal kuma wareerinaya hadda taarmaysan أنا أعرف أن هذا المكان marka tiraahdid waa ku kirsanahay hal dowlad iyo hal rinjin baan wada haystaan dadra waa ku kirsanahay halka dowlad kama jirto samaroonia adiga iyo cid kale iyo hortiga kale iskuma khasbanin sida aad koonfur uga soo dhaqaaqday ayaguna kaaga dhaqaaq karaan walaal la gacay hadii kale dabar aad ku jiray way way aanu koonfur waa la midoobay ku soo laabtay minna ka dhawnaa waxa ma waxa waa comment weeyaan aanu minnaba kama aan hal leeyin minnaba waa ka soo tagnaa waxa kale way keenaysa walaal keenaysa naga da khalid waxa dar tuma taqaanida baasha meel aad iska dhawqayna mar ha isla bar mar ha isla siideen dhuxu ku socdo hadhowdo comment joogtiin ya khalid dhuxu ku socdo waxaan doonayaa inaan hal qodo madama anigu aan aaminsanahay inaan midow jirin inaad ii ogolaatid bal inaan yar aad ku fowdada aad u fasaxantay